maanta waxa sharaf weyn noo ah xafladan wareejinta qalabka doomaha iyo ka kooban cagafyada iyo gaadiidka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday dalka Qatar ee aynu saaxiibada nahay ee walaalaha nahay oo looga qaban doono waxyaabo badan oo ay dowladdu uga faa'iideysan doonto dhinaca amniga iyo hawlaha kale ee ay u baahan nahay inaynu u adeegsano. Dowladda Qatar waa saaxiib weyn oo aynu leenahay. Waxaanu mahad celinayaa amiirka dowladda Qatar iyo safiirka oo dhinacayga taagan oo had iyo jeer runtii si weyn uga shaqeeya isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga labada dal. Tan oo kaliya ma aha Qatar iyo dowladahan saaxiibka nahay oo Turkigu ka mid yihiin iyo saaxiibadeenba inay naga caawiyaan iskana kaashanno dhinacyada amniga, dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, dhinacyada horumarinta, mashaariicda horumarinta iyo gurmadka waqtiyada aynu u baahanno oo mar walba dhacda. Oo hadda ugu dambeysay gurmadkii fatahaadaha beledweyn iyo dalka ka dhacay oo ay qayb weyn ka qaateen. Kal horena aniguba aan safiirada ila socdeen oonu tagnay beledweyn oo aanu ka qayb qaadanay gurmadka. Marka waa ku tashanaynaa, waan ku xisaabtamaynaa. Qatar waa walaalahayo, iyaguna waa annaga, annaguna iyagaanu nahay. Waxaan leeyahay hambalyo taageerada had iyo jeer shacabinaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed la gabra taagan tihiin xilliyadan adag. Weliba ha noqoto dhinaca dhaqaale, ha noqoto dhinaca amniga, ha noqoto dhinaca iskaashiga labada dal, ha noqoto dhinaca marka ay musiibooyinku dhacaan, dowladaha Qatar iyo Turkiga waxa weeye kuwa ugu horeeya ee inoo soo jawaaba oo tii ugu dhoweyd oo u dambeysay 22-kii July qaraxii gobolka Banaadir ka dhacay, hadday tahay daaweyntii, hadday tahay gurmadkii caafimaadka. Qatar iyo Turkigu waxay ahaayeen waddamadii ugu horreeyay oo inoo soo jawaaba, imikana iyaga ugu horreeya oo inoo soo jawaaba. Maantana qalabka aad arkaysaan dhinaca badda iyo wax soo saarka iyo beeraha iyo ciidamada iyo dhinac walba wax ka tari doona iyo booliska iyo amniga ayay inagu caawiyeen, horena waa ogeydeen. Marka waxaan leenahay iskaashiga labada dal ha waaro, ha jiro, ha noolaado.